kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Abdaseer Guuleed daawadayaal barnaamijka inta badan waxaan ku eegi doonaa saameynta uu yeeshay qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay faafayna dheeraad waa ka soo baxay qaraxaasi maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay sidoo kale mas'uuliyiin ku geeriyootay qaraxii Muqdisho ka dhacay aan barnaamijka ku eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray halkaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu baroordiiqayay arday dhawaan ku geeriyootay qaraxisna ka dhacay Muqdisho gaar ahaan X Control Alf Gooye mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintaas ayaa idin soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe ee dowladmo qoys dhawaan ee TV-ga Shabeelle uu baahiyay islamarkaana aabahood uu ku geeriyooday qaraxii X Control Alf Gooye ka dhacay ayaa maanta waxaa deeq gaarsiiyay qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigatay iskuulada Muqdisho ku yaalo barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diirada Shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garoobaa haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadaan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diirada Shabeelle sida wararkeena iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba Muqdisho saaka waxaa ka dhacay qarax qasaare geystay ka oo ka dhacay isku iska sayidka ee taalada isla markaana halka oo ah barka control oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya haddaba qaraxaas markii uu dhacay kadib ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyay afhayeenka gobolka Banaadir ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay 6 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu ku qarxay iskuuliska Sayidka ee magaalada Muqdisho dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay ahaayeen dad shacab ah oo wadada marayay iyo kuwa gaadiidkooda ku jiray oo ku sugnaa goobta wax lagu baareeyay iskuuliska Sayidka ayaa ka mid ah baraha laga sugo amaanka madaxtooyada Soomaaliya loona ogoleeyay in gaadiid aan baaritaan lagu sameeyin oo aan la hubin inuu gudaha u gol halkaasi afayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Umar ayaa warbaahinta u sheegay waqtiga uu qaraxa dhacay in goobtu ahayd mid mashquul oo gaadiid badani ay ku jireen safka baaritaanka afayeenka ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in laamaha amaanka xaqiijiyay in qaraxa uusan ahayn gaari laga soo buuxayaba qaraxa balse uu ahaa gaari lagu soo xiray qarax hase yeeshee aan la ogeyn cid iska lahayd gaarigaasi abaaro 9kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliya jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo dhajiyay oo ku qarxay iyadoo halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira inta dhimatay Allah u naxariisto inta dhaawacana waxaan u rajeynaynaa inay caafimaad degdeg helaan tirada inta dhimatay hadda la hayo waa ilaa 3 qofood inta dhaawacantayna waa ilaa 6 qofood dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka goobtana hadda sidaan u joogno shaqooyin ayaa ka socota waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan shacabka inay beegsadaan shacabka waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacab ah iyo qof kale intaba marka waxaan rajeynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee baneystay caadeystay inay shacabka dhibaateysan iyaguna dhibaato ugu sii daraan maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan qof kasta oo Soomaali ana waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo runtii gaariga ilaa hadda qofka lahaa lama cadeynin baaritaan ayaa socda
سببها لامها منك أي وحق جيان إن وحلا جوسو الجيان وحيد تاعي رنتي وأجدان قابط وحكد عي كل كي وحب موسم جارين جوارد وحيابها خرحة لجوسو حرحرة وحعادة إن مركو وخرحه كل كي وحجارو سامين تيجنا أنت أنا وكسي بلارتو مركا سامين تو رأبي يجاريجا هدا وأجدين وحكة هري يصير وحود عين لامها منك وحيا حق جيان إن وحيابها خرحة سنة هن جاري وحيابه آخر حلقو صوري بل سوى ها جاري وحيابه آخر حلقو صور دجيه هذا ما سيدي مسؤولين دونو كتر سلو قريبا مية مية مجرد الهد وإذن شاية خسارها انت دمتي وسيد حفظ انت داو عنا وإلهي اللي حفظ هذا ما سيدي ina akalana al shabaab ayaa sheegtay in qarxaasi ay ka dambeeyeen isla markaana ay la bartilmaameedeen bartaasi control ee laga maamulo dhaqaaqa madaxtooyada Soomaaliya waaga ka inta wadiyal wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle inaa kalana maanta muqdisho waxa lagu qabtay munaasabad lagu baroordiyay arday ku geeriyootay qarax dhawaan ka dhacay sanadkii soo dhamaaday ee 2019 ee X control of guy qaraxaas ayaa waxa qasaar baan ka soo gaartay arday saarnay laba bas oo ilaa jaamacadda Banaadir hadaba kulan lagu duceynaya ardaydaas ayaa muqdisho lagu qabtay mas'uuliyiinta ka hadashay kulankaasi waxa kamid lahaa wasiidoraha وزارد وحبر شده ده تعلين تصريع عبد الرحمن جابر وحاولنا يرين قائن ذاتك قرحة إكس كنترول أفقوي كوغيريو دي أهان الشعب إسرامال كان لوب بهاي هاي إن شعبكو إكوض الشقيان سوق الدامانك عن صبر باريني وقت بدن عن سوق ليني فنتي وحي أهي مالين حنون بدن مالين عن إسلاي هاي مالين كلو مدو أي أهي أو تاريخ رسو مالين مين مدو كغجرت أردي سو مالين hooyo Soomaaliyeed oo miskeen ay soo korisay aba Soomaaliyeed u soo shaqo tagay dib iyo duruuf wax ku soo bartay in banaan inta loo istaago la dulmiyo dulmiga lagu la kaco waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha waxshinimada ah oo runtii nimankan nabadiidka ah argixisada ay kula kacay shacabka Soomaaliyeed runtii waxaan rabaa inaan u sheego markii laga soo tagay tacsida waalidiinta ee jaamacadda Banaadir in dadka ay waxyeeleeyeen runtii aysan waxba galabsan dambi inaysan galabsan aysan dowlad ka tirsanayn hadday dowlad raadinayeen hadday mas-uuliyiin ay dilayaan ay raadinayeen inaysan mas-uuliyiin ahayn hadday rabeen inay wax waxyeeleeyaan ay dadkaas ay ahaayeen dad shacab ah oo aanay dambi gelin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed waalidiinta iyo maamulka iyo qof walba halkan jooga dhibka nimankaas ay geysanayaan runtii inuusan ku koobnayn qof iyo shaqsi uu ku socdo qof walba Soomaaliyeed ay diidan yihiin jiritaanka iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa shartooda inuu naga qabto intaa kadib wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare runtii waxay u ahayd maalin kaloo maalmaha ilaahay oo runtii ay xanuun badan nagu haysay waxaan horey u soo ogeyn 3 bishii December 2019 maalintaasoo aan ku weynay 40 qof oo isugu jira mas-uuliyiin arday iyo aqoonyahanno Soomaaliyeed oo ka tagay jaamacadda Banaadir iyo jaamacadda kale ee dalka oo markaas joogay xaflad qalinjabin tantii labaad ayay ahayd oo jaamacadda Banaadir ay la kowsatay waxaan aad ugu faraxsanahay maalintaas waxay islahaayeen dadkii dhibka geystay ummadda Soomaaliyeed jiritaankoodii iyo hal abuurkoodii halkaa inay ku joojiyaan inay kasbaan in dhalinyaro badan inay dalka ka tahriibaan in waalidiin badan ay ka quustaan dalkan caruurtooda inay waxbarasho geeyaan laakiin taa beddelkeeda waxay noqotay in waalidiintii dadka ay ku dhiiradaan in caruurtooda wax sii baraan macallimiintii imaamulka jaamacaddana ay dhiirigelin ka sii helaan in ay ku adkaystaan
adkaysiga waxa uu noqday astaanta ummada Soomaaliyeed 30 sano kadib in aan maalin walba aan goobjoog u nahay dhibaato haddana ummada Soomaaliyeed maalinta ku xigta ay noloshooda wataan runtii ma aha wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noo dooray ma aha wax ma aha aan kaga duwanahay ummadaha kale laakiin waxaan isleeyahay waa un imtixaan rabbani ah oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ka baryayna inuu naga qaado waxa loo baahan yahay sidii culimada sheegeen arrimahan oo kale markii jiraan Ilaahay subhanahu wa ta'ala loo laabto ilaahay wuxuu yiri wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can katiir wax kastoo idinku dhaca waa waxaad gacmihiinna ku kasbateen wax badanna ilaahay wuu idinka daayay marka ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno aan u duceyno ardaydii runtii naga baxay dowladda soomaaliya waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiirka kale walaalkii dekedaha gurmad waa la fidiyey waa la dadaalay runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha turkiga iyo dowladda qatar oo runtii iyagana xanuunkii aan dareenay nala dareemay gargaar degdegana soo gaarsiiyey dadkeenni halkan wax looga qaban waayeyna isbitaaladooda iyo dadkoodii u geeyey taas waxay ku tusinaysaa dalka Soomaaliya inuu walaal dhaba leeyahay dad u soo gargaara uu leeyahay weli aysan aan laga quusan dalkan runtii waxaan rabnaa inaan iyagana si gooni ah mar walba aan u xusno maxaa yeelay qofka walaalka ah waa qof garab istaaga marka aad dhiban tahay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan baaqi ahaa jaamacadda Banaadir in la gargaaro waalidiintii runtii dhibka uu ka soo gaaray iyo ardaydii masaakiinta ahayd runtii baaqaas waa biirinaynaa haddii ay dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaadato runtii oo qayb ay ka noqdaan sanduuqaas oo la gargaaro oo waalidiintaas xanuunka badan runtii uu la kowsaday in la garab istaago la tiiraanyo bixiyo ardayda kaloo soo socota la dhiirigeliyo si aysan uga niyad jabin in ardaydii iskuulada iyo jaamacadii dib loogu diro waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa ardaydii meesha ku dhimatay runtii ma dhihi karno waa shahiideen walaa taxsabanna alladiina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan bal axyaa waxa weeye waxaan xaqiiqo ah gacanta khidran ayaa dishay waxay ahaayeen dad dhallinyaro u badan oo aan dembi badan lahayn u soo tegay cilmiga ilaahay inay bartaan uga soo tegay inay khayr iyo waxbarasho aadaan waxaan ogahay runtii oo aan ku kalsoonahay diintana inoo sheegtay dalkaas inay meel ilaahay uu jecel yahay inay aadeen jannaat alfirdowsna inay aadeen maxaa yeelay gacanka xaq daran ayaa dishay waxaan rajaynaynaa annagana gadaashood ilaahay nama fidneeyo dembigeennana allaha dhaafo mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay barnaamijka waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Cabdi Daalo waxa uuna ku baaqay in la caawiyo waalidiinta ay ka geeriyo dadkii ardayda ku geeriyooday qaraxii ka dhacay case control afgooye waxbarashada wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dhammaan bahda waxbarashada ee jaamacadda Banaadir hormuudkooda gudoomiyahooda iyo dhammaan bahda waxbarashada waalidiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafadda marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdu salaam inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan isugu nimid inaan u tacsiyeyno walaalaheenna ku baxay qaraxii ka dhacay X control inaan u ducayno waalidiintii iyo walaalihii ay ka baxeen u qalbi qaboojino inaan dhahno ilaahay ha u naxariisto iyaguna inuu ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo inaan la qaybsano murugada ayaan maanta uga soo qayb galnay munaasabadan waxaana leenahay ilaahay sabar iyo iimaan ha idin ka siiyo bedel khayr qabana ilaahay ha idin siiyo maxaa yeelay caruur lagu soo dadaalay waqti la soo geliyey la sugayay mirahooda in la gurto waalidkii waayey yacnii waxay u baahan tahay inuu alal adeeg iyo samir iyo inuu kaashado islaamnimadeenna qadar walba iyo wax walbo dhacaya ilaahay ayaa noo sheegay qof walba oo muslim ah maalintuu dhalanayo maalintuu dhimanayo ilaahay ayaa noo sheegay waxa kaloo bini aadamka ay samaynayaan oo dhan waa qadar qof soo horumarin karta ma jirto idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saata walaa yastaqdimuun
إلهي أي نوشي قف صهر مرينكرتو وقتي أدي أدمان لهيد مجرتو وقتي أس والله سبحانه وتعالى شيء ما دمانينا وحن كلنا وقدر وبناء ذلك يسمينا يعني مركا قف كستو أو مركا يقين تاس آمن سن أو مسلم أه وحن آمن سن هاي إنه يقين تاس كسب رأيه أوسان وحول ولا أوسان كقبينين قرمات دمانيسا أما قرمو دينتي أما محوو دينتي إنه سن كبول ولين ما هاي إله يا نوشيغي إنه دمانا يقف ولبا لكن والدك مر ولبا كفكرة يويل كيسا أما قبديسا صبر باري وحصبر أي ربي إنه كو انتفاع صدو ربي إنه كو نستو ظروفها دلك كجر أو أنه أك حدنا إواي وحن لنا هاي إلهي صبرها كاسيو annagoo og sida ay sheegeen maamulka jaamacadda Banaadir waalidiinta qarkood arurtooda sida ay wax ku baraan annagoo og oo hooyoyinkooda laga yaabo inay ama hooyada soo shaqeynaysay ama aabaha shaqo aad u liidata oo laga yaabo cuntada iyo biilka iyo reerka inay ku filayn loo jaraayo wiilkaas ama gabadhaas in jaamacad looga saaro si bari loogu nasto marka waxaan ka baayaa baaqi jaamacadda ay soo jeedisay oo ah in qoysaskaas loo gargaaro loo kalmeeyo arday bedelkooda wax barata oo iyagu wax barashadooda ka madax banaan tahay loo balan qaado la garab istaago si ay u soo baxaan kaalmihii ay baneyeen wiilashii iyo gabdhihii ka baxay meeshaas si loo buuxiyo marka dhamaanteen waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano oo aan garab istaagno waalidiintii ay ka baxeen caruurtaas dhalinyarada ah oo mustaqbalka ifaya oo dalkeena iyo dadkeena dhammaan ay anfici lahaayeen laano haddii ay wax baran lahaayeen ma anfici kareen kaliya waalidkii iyo hooyadii iyo aabihii kaliya waxay anfici lahaayeen dhammaan ummada Soomaaliyeed ay anfici lahaayeen intaas markaan dhaho dalkeena waad ogtiin 7 sano soo joognay maalinba meel ayay soo joogtay maanta waa burburaysa bari guriga waa dhisayna laakiin qofkii dhintay ma soo noqonayo si qofka dhintay uusan nooga dhimanin kan dhaawacmay uusan nooga dhaawacmin magaalada Muqdisho dadka jooga ama degan oo dhibaatada Soomaaliya ay ku badan tahay oo ah sababta loola dagaalamay ama loo dilay ama loo qarinay inay tahay in caasimada ummada Soomaaliyeed tahay hadii Muqdisho ay hagaagtana in ummada Soomaaliyeed ay hagaagayso sababtaas kaliya inay tahay dambi kale ay gashay aynan jirin ayaa waxaan rabaa shacabiga Soomaaliyeed halkan jooga war inaan ka fikirno bahalka ama qofka wax qarinaya ama dilaya ama ku dhuumanaya xaafadaada ama dariskaaga la wadaaga ciidamada amniga ka shaqeynaya si uusan noo wax yeelaynin ama dhibaatada uusan anaga uusan noo gaarsiin maxaa yeelay qof keligeed meel joogi karta ma leh waxaan aaminsanahay gaariga iyo qaraha iyo dhibaatada iyo qof kasta wax dilaya inuu qof ag taagan yahay marka haddaad qariso maanta aad ka fakato berri adaan ka fakanin walaalkaaga ka faka ama walaalkaaga ku dhimanaya ama waalidkaaga ku dhimanaya ama gabadhaada ku dhimanaysa marka haddaad isleedahay sheegina adii maanta waa ku dhaaftay laakiin berri si unbay ku qabsanaysaa marka aan gacmaha isqabsano oo aan u midowno oo aan maxay tahay meel ugu soo wada jeesano midnimadeenana ilaalino marka reer Muqdisho way adkaysteen reer jaamacadda Banaadirna adkaysi kale waa u sii dheer yahay iyo dulqaadka iyo samirka waxaan rajaynayaa inayna niyad jabin inay ardayda niyad jabin inay macallimiinta niyad jabin waxa aad u sii niyad yaani xun oo aan leenahay inuu samir ay kaashadaan ardaydii fasalka ay la fadhiyeen oo subax walba ay la fariisan jireen la kaftami jireen la shaahi jireen waalidiinta iyo kuwaas waxba isma dhaamaan waa isku mid iyagana waxaan leenahay ilaah gabagabada kulankaasi barardiiqada waxaa ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uuna sheegay in loo baahan yahay marka ugu horeysa in dadkii ku geeriyooday qaraxaasi oo ay qayb ka ahaayeen ardayda maanta barardiiqa loo sameeyay in loo duco dhinaca kalena waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan amniga iyo sugidda amaanka waxa weeye tacsi inaynu yacni u tacsiyeyno dadkeenii dhintay waalidkood jaamacaddii iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee baxay intaba iyo guud ahaan dalkoo dhan inaynu tacsiyeyno
waxaan is leeyahay dad baa geystay ficilkaas. Kuwa ficilkaa geystay orda Soomaali ma aha. Hadday Soomaali yihiin walaaladooda dhalinyarada ah ma ay xasuuqeen. Muslim ma aha, diinta muslimku waa diin nabadeed oo naxariis leh. Ma aha wadaniyiin ma aha ama siyaasiyiin ma aha oo hadday siyaasad u socdaan ma ay laayeen dadweynaha aan waxba galabsan. Dadka kolkaasi ficilkaa geystay saddexdaa midna ma aha, waxay yihiin waa waxun oon Ilaahay ka baryayno inuu inaga qabto. Waxaan rabaa ereyadii halka laga soo jeediyey, dadkii soo jeediyey ama wasiiradii ha ahaadaan ama guddoomiyihii jaamacadda banaadir ee u horreeyey ha ahaado ama ha ahaado dakhtarkeenna, guud ahaan waxay inoo sheegeen waxaan dhacay 2009kii baa ugu horreysay. Ma odhanayo waxa ugu dambeysay tii 82kii dhacday. Maantadan waxaa layleeyahay qarax baa dhacay, laakiin wuxuu geystay ma hayn. Muddada intaa leeg xasuuqa kuwaa waday waxaan filayaa sidii uu sheegay wasiir ku-xigeenka boostadu, waa kuwo inagu dhex jira. Maxaa damman idinka dhigay, maxaa dulliga idin baday, dareenkii maxaa la tegey? Soo ma aha inaynu garanno kuwa dulliga qaba ee sidaa inoo xasuuqaya inay dhici karto inay innaga inagu dhex jiraan oo ay xaafadaheenna ku jiraan oo ay kolkaa yacni innagoon dareemaynin inay sidaa inoo xasuuqaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu noqonno kuwa foojigan oo garan kara ilaa waa bini aadmi wuxuu kolley, waa bini aadmi xataa haddaanad aqoon u lahayn dareen waa dareemi kartaa. Qofka kula jooga waa dareemi karaysaa. Laakiin anigu hadda saddexdaa arrimood aan sheegay midna inayna dadkaasi ayn baan aaminsanahay. Oo maxaa kallifay, maxaa keenay in arday shir ku jirta? Waxa kan ka hadlayaa waa kii hotel Shamo ka dhacday oo qalin jabin u fadhida iyaga iyo intii. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkii halkaa ku dhintay. Waxay ahaayeen dad qiimo sare u leh ummadda Soomaaliyeed. Dhakhaatiir waaweyn baa ku jirtay oo ma aha kuwii maalintaa qalin jabinaye. Kuwa qalin jabiyey 78-dii waxaan filayaa dufli iyo waqtigoodii weyn ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray kuwo tiro badan oo kolkaa maalinta qalin jabinaya. War kuwa halkaa intay tageen hoteelka isku qarxiyey, makaasaa Soomaali ahaa, makaasaa muslin ahaa, makaasaa siyaasi ahaa oo wax raadinayay inuu siyaasad noqdo, maya ma ahayn. Marka dadka ina laynaya dad inaga ah ma aha. Laakiin mushkiladii waxay noqotay inaynaan dareenkaaba lahayn. Hal shay oon aad u diidanahay baa jira, qabiil. War walaynaan dowla ku noqonayn qabiil. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxa weeye qabiil dhaqan buu leeyahay ee afkaar siyaasadeed
oo ku mideysan yahay male kolka waxa weeye ajnabi aan ehel noo ahayn oo afkaarta wata ayaa yimid maantadan xogayaha guud ee aqalkan aan ka shaqeeyo ku xigeenkiisii ayaa la yidhi wuu dhaawacan yahay waa uu ku dhaawacmay maanta qaraxii dhacay oo digfar baa la geeyey hadda khudba umaaniman inaan khudba halka ka jeediyo laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaahay ha inaga samirsiiyo afkaartii fiicnayda hadday wasiirada iyo guddoomiyaha iyo dhakhtarku soo jeediyeenna waa arrin dadka soomaaliyeed u taalla oo ay noqoto sidii qoysaska ay ka baxeen kuwii ay ku taamayeen ee muddada dheer bal waxa weeye waalidka soomaaliyeed ee ilmahooda waxbaraya xaaladday wax ku bareen kolka aynu fiirinno waa arrin aad iyo aad u adag dhaqaale ma jirin nabadgelya ma jirin yacni waxay qoyskaasi ama waalidkaasi ay ku dhiiradaan oy hayeen ma jirto laakiin iimaankooda ayay intay kaashadaan ayay caruurtooda waxbarayeen kuwii ay sidaa kolka ugu soo dadaaleen kolka kuwa noocaasi intay yimaadaanun qarax isla hortaagayaan ay qarxinayaan waxa weeye waa tiraanyo weyn innaga oo isku duuban oo hal meel ka soo wada jeeda oo iskaashanna unbaynu kaga adkaanayna waxaan leeyahay samiriye iimaan samiriye iimaan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan leeyahay jaamacadda banaadir waanu hambalyaynayaa waxaan leeyahay wax kale ma aha yacni haddee qaraxyadaas caruurtay soo waxbarayeen kolka sidaa loo laayo way moraal jab baa ku imanaya qofka oo jaamacaddiiba inuu iska xiro ayay imanaysa laakiin way ku mahadsan yihiin dhegumay dhigin way wadaan wayna wadi doonaan insha allahuna waan ka guulaysan doonaa waxaa dalkeennuna wuxuu noqon doonaa dad aan ka baxno waxa aan ku jirno oo inagoo mida isku toosan aynu dowladdeenna dhisanno si fiican u dhisanno oo aynu ka baxno waxaan ku jirno aad iyo aad waagaa keen daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii qaraxii case control afgooye ka dhacay dhinaca kalena dhowaanahanba warbaahinta shabeelle waxa ay baahisay qoys aabahood uu ku geeriyo isla markaana caruur aada u yar uu ka tegey qoyskaas ayaa waxaa maanta deeq raashin gaarsiiyey qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta iskuul lagu magacaabo Royal International Primary Secondary School oo Muqdisho ku yaalla isla markaana waxa ay ugu deeqeen qoyskaasi inay u noqoto kaalmo ay kusii sugaan inta alle wax kale u keenayo waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala dan waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga Shabeelle oo nagala qayb qaatay caawinaad aan sameynaynay maanta mid ka mid a qoysas ka mid a oo qaraxii dhacay oo maxaa la yidhaahdaa ku waayey waalidkood ama aabahood ku waayey caruur yar waxaan maxaa la yidhaahdaa baraha bulshada khaasatan maxaa la yidhaha TV-ga Shabeelle aan ka daawanay maxaa la yidhaha hooyadaana warbixin laga sameeyey deetana dhahayso waxaan madow ama dansan dabkayna annagoo taas ka damqanayna ayaa waxaan wargelinay ardadii iyo guud ahaan macalimiinta inay ka jawaabaan si degdegana uga jawaabaan weliba waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan ardayda iyo sidoo kaleeto waalidiinta iyo maxaa la yidhaahdaa macalimiinta oo door mugle ka qaatay inaan soo gaarsiinay caawinaad caawinaadaan soo gaarsiinay waxaan ugu talagalnay oo baraha bulshada u gelinayna waxay tahay yacni inaan tusno indhaha dadka inaan tusno inay ku daysadaan institutionada kale ee magaalada ka jiro iyo qof kasta oo deeq ilaahay uu siiyey ha ahaado shaqsi ama gruub ha ahaadaan inay maxaa la yidhaahdaa ay caawiyaan dadka aadka u liito oo maxaa la yidhahda qoyskan oo kale uu ka mid yahay yacni dhibaatada dareemayn waxaa ka mid a yacni aabuhu wuxuu ahaa qof xoogsato ah wuxuu ku shaqaynayay maxaa la yidhahdaa gaari gacan ayuu ku shaqaynayay yacni dhibaatadu waxaa dareemi kartaa qof yacni u adeegaya indhihii u ahaa cidda markuu ka baxo waxa ugu shaqaynayeen ay ahaayeen maxaa la yidhahdaa gaari gacan
يعني داد برك عياله ودقن محل هذا مال ظروف أي كجرتنا أي تاي أنا يعني سكر جارنا محل هذا هداك عماه أسود قبسنا أنا لمانتين وحن أولنا أنا محل هذا تذكى كلا لبن أنا أكر جارنا هدفك أنت أسوها سكول كرا إنترناشونال برمل سكول سكول عن منطقة صوب وغني عن مركز سي محل هذا مغلق ومهد علينا تي فيجا أسيجنا كالنتي سكقاتي ومحل هذا إن أنا صوب بندقنا أما بالشدة كلا أركان سبب وها انتهي يعني درين كين وحواي أدو سب دلي سبت حواي يعني عرورير وهاي ذي ده شيء إلا هذا هاي محل هذا يعني وحام هي صنا مدبكين ومدوية هاي يعني تاس أيا درين كاس أيا كيني إن المحل هذا يعني وحي كسين ولا هذا المال مقابن إن المحل هذا سوق صادر درنا عن صورورنا يعني هدف كيننا وحواي يعني كي إسلام كأوها إن قف بقف ككلا وعاوية يعني قف كي قف كربك في إذا حالي هذا وفي إذا الله سبحانه وتعالى أيا أسيقنا كربك في إذا بارك أنا أتاسك دولينا أيا المحالي هذا أنا صبرت كرينا وعاونا أنا أقول تلاقلنا هدف كيننا وحواي محالي هذا إن عاونا قف كستاء أنا أودي كرنا مركاسي إن المحالي هذا أن كديبنا عاونات aan caawinaad aan ka dhiibano inta xasan kana socoto school royal international birman secondary school walaa aad ugu faraxsanahay maantina walaalkay oo dhibanaha soo booqdo aan garabkiisa istaago aadna waxaan ugu sii faraxsanahay inaan dad kale to masakiinta aan ka dhankeeno kale to qarax ku soo xiyeelo aan gaarno balse qarashkuna ma saamaxay mana wada awoodina wada gaarno bas waa jaclaalahay waxaan baaqalkaan ugu diraa dad kale to wax haysto inay walaalaha soo garab istaagaan walaa aad ugu xumaan marmarka qaar kood waxbarashada kan iyo jabta marka arinta arda facaaga oo waxyaabo soo gaaraan qaraxo kale to tusaalan waxa ku dhimata arda oo adiga 20 kor kor dhaafayo marmarka qaar kood waxbarashada wax ogni jabeyso kale to amaan laanta magaalada ku jirto kale to aniga dareen ahaantii aad ugu xumaad walaa marmarka qaar kood waxbarashada kan iyo jabsid marka soo kale to balse waxa u rajaynayaa dadka saas oo kale to jaamacada iskuulada socda inay soo waxbarashada marnaba kan iyo jabin anaga ah maamulka iyo macallimiinta ardayda iyo waalidiinta waalidiinta school Royal International Primary and Secondary School waxaan u garanay markii aan maqalnay durufaha iyo xaaladda ka jirta magaalada qaasatan dhibaatooyinka soo gaartay dadkan walaalaheen ahay Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ay ka soo gaartay qaraxay ka dhacay kis control af gooyo oo ay ku waayeen aabihii qoyskaas oo ahaa laf dhabarta guriga markii xaaladaas ay soo gaartay in la soo gaarsiiyeen Allah ay jiraa ka siiyo warbaahin Soomaaliyeed si radio shabeelle iyo TV gaba waxaan anaga arday iyo macallimiin iyo maamul ahba maanta aan garanay inaan soo booqano qoyskan Soomaaliyeed wixii karaan keenay awoodeena ahna aan soo gaarsiisan aan soo gaarsiino taasoo ah waxay diinteen Islaamka ay nafarayso waa tan nabigeena laga wariyay Cali salaatu salaam inuu yiri muslimiintu waa hal jir oo kale oo hadii jirka meel kamid ah uu dhib gaaro dhamaan jirka uu wada xanuunsanaya sidaasi oo kale weeyaan marka anagana xaaladda iyadoo ay sida ay tahay ayaan la garanay in aanana walaalaheen aan soo booqano oo aan maanta u imaano dhamaanteen deeqdeenu ma farabadna laakiin waxaan soo gaarsiinay deeq yar oo ka kooban saliid baasto iyo sonkor bur iyo bariis intaba kuwaasina waxay ahaayeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Royal International Primary Secondary School oo maanta deeq raashin ah gaarsiiyay qoys dhawaan shabeelle TV uu baahiyay ismarkaan aabahood oo ku geerida qaraxii ka dhacay case control of gooyay wari waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle waxa ino soo socdo mas'uuliyiin ku geeriyootay qaraxii Muqdisho maanta ka dhacay iyo warar kale waagaa keen daawadayaal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka diirada shabeelle ayaan soo gaarnay si hor dhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba warar dheer ay waxay ka soo baxayaan qaraxi maanta ka dhacay Muqdisho haddii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaraxaasi ku geeriyootay dadka qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ah agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka Bile Ismaaciil Diiriye Cabdirashiid Sharaar oo ka mid ahaa la taliyaasha xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka
sidoo kale waxaa ku jira mas'uuliyiin iyo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxaasi kuwaas oo lagu daaweynayo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 3 ruux halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen walow dhimashada intaas ay ka badan tahay guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diirada Shabeelle waxaan hayaa Cabdisaali Guuleed hadii barnaamijkan ku dhaafay waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka Shabeelle TV Thank you.